in baahida weyn ay u qabaan xukuumadooda in dhinac walba haddii ay noqon lahayd adeega bulshada, haddii ay noqon lahayd dhinaca amniga. Dhinaca amniga, khatarta amni darada oo curyaamisay guud ahaan nolosha muwaadinka Soomaaliyeed waa mid u baahan in loo helo xal waara. Waana aaminsanahay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa inay awoodi doonaan, waxna ka bedeli doonaan qaabka iyo qorshaha lagu horumarin lahaa amniga. Ay keeni doonaan qorshe iyo qaab horumarin kara amniga. Cadaaladda iyo xaqsoorka waa waxyaabaha abuuri kara in lagu qanco hogaamintaada. Wasaaradda aad mas-uulka ka tahay waxay u baahan tahay halabuurnimo, geesinimo, isku kalsooni, go'aan gaaris, ixtiraam iyo qadarin dadka ka hooseeya, xamaasad waxqabad, daacadnimo, hufnaan, qorshooyin adag oo wax dhisaya, abaalmarino iyo dhiirigelin dadka marka hawsha kulahayo adiga aad ka sarreysida wasiirka u tahay. Intaasi waxaan aaminsanahay inay qeyb muhiima ay ka tahay wasiirka inuu ku guuleysto, ama wasiir dowlaha, ama wasiir ku-xigeenka, ama guud ahaan mas-uuliinta qorshahaaga aad u dejisay wasaaraddaada inaad ku hagdid. Waxaan aaminsanahay in hawshii idin hor taalla barnaamijka xukuumadda muhiimadda koowaad waxaa iskale waa doorashada. Maadaama qorshihiina uu qodobka ugu muhiimsan doorashada uu yahay, waxaan aada ugu kalsoonahay in arrinkaasi aad dardargelin doonsaan. Runtii ra-iisul wasaaraha aadan ugu ammaanayaa inuu soo koobo qorshihiisa qorshe yaroo kooban. Haddii qofku uu qaato yacni ufuq aada u ballaaran oo markaa uu fulin waayo, waxay noqonaysaa inuusan marka horeba ka tacdin. Laakiin waxaa ugu horreeya waa doorashada, amnigeeda in la sugo, iyo guud ahaan amniga dhinaca dhaqaalaha in laga shaqeeyo, amniga laga shaqeeyo. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisii waxaan leenahay way awoodaan. Aniga ka Maxamed Muusal ahaan wasiiro badan oo halkan fadhiyaan isla soo shaqeynay, waxaan filayaa waxaan soo qabtay wasaaradda hantida qaranka iyo qalabaynta, waxaan soo qabtay wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha, waxaan soo qabtay wasaaradda gaashaandhigga. 2012 waxaan noqday safiir Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga. Waxaan hore u soo qabtay Deputy District Commissioner Faydabo. Waxaan ka soo shaqeeyay dhinaca civil society-ga. Dadka halkaa fadhiya aragtida aan ka qabo aaday u weyn tahay, rajada aan ka qabana aaday u weyn tahay. Waxaa halkan fadhiya xildhibaanaha fadhiya iyo dad kaloo wasiira ah, wasiir dowliyaal, wasiir ku-xigeenno. Waana aaminsanahay inay ahaayeen runtii kuwa mar walba hawsha loo dhiiba ka soo baxa. Inta kaloo cusub hadda kusoo biirteen, waxaan aaminsanahay inay iyagu noqon doonaan kuwa lagu dayda. Mudane ra-iisul wasaare, waan kaaga mahadcelinayaa in la igu xushmeeyo inaan halkan imaado oo kelmadayda aan ka iraahdo
waqti badan idinka dumi maayo waxaan ilaahay idinka rajaynaynaa guul kulankiini halkaan aad isugu timaadeenna waxaan u rajaynaynaa guul inuu ku soo dhammaado.